وكلنا لغو سودوين يا دكتور محمد علي يرو واه مرشح حتى كان جقده مدحتنمد جبلان او مانتا مقدشه سو غاري وحنا غوب جوق اها كلانكي لغو سودوين يا عقال سلادين وحقرد يا دلنيرو يا قيبها كلا دوان اي بلشده dhamaantood dadkii ka hadlay kulanka soo dhaweynta dr maxamed ali yarow ayaa waxay ka sinaayeen soo dhaweyntiisa iyo inay boogaadinayaan inuu ka mid noqdo murashaxiinta u taagan jagada madaxtinimada ee jubaland en maanta waa maalin farxadeed waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha musharax madaxweyne jubaland mudane maxamed ali yarow mudane madaxweyne soo dhawow waxaan ku soo dhaweynaynaa muqdisho ana ku hadlay afka isbeddel doonka ee Jubaland waxaan leenahay madaxweynaha waxaan ku rajaynaynaa inaad noqoto ninkii samata bixila Jubaland bismillaah anigu waa xabaal cali cid geela gabadhooda waa ku faraxsanahay madaxweynaha aan wata inaan maanta la fariisto waqti la qaato madaxweyne musharax maxamed cali yarow isbeddel isbeddel doonka Jubaland kamar dhalin doona insha Allah binillaah alkariim Jubaland in waan soo dhaweynaynaa waan ku faraxsanahay inaan soo dhaweyno ani waa tii maxamed cali yarow ah oo usoo halgamay in badan maanta aad aan u faraxsanahay inaan madaxweynaha aan hor fadhiyo runtiina waa dadka heritage-ka ama meeshaas iyada ah runtii ka soo jeeda ku dhashay oo aan kor ugu imaan wuxuu ku dhashay deegaanka Kismaayo agagaarka Beerxaano waana nin deegaan ah oo iskale inuu u tartamo mas-uuliyaddaas iyada xaqna u leh qof kastana wuxuu xaq u leeyahay asagana inuu wax doorto asagana la dooran karo ma ahan marka Jubaland qof gaara afka uguma xirno waxaan jecelnahay cid kasta oo doonaysa masayirka Jubaland inay ka taliso xaq ay u leedahay waxaan maanta ku faraxsanahay inaan soo dhaweeyo musharax madaxweyne Jubaland maxamed cali yarow asagoo daqiiqado ka hor ka soo degay garoonka muqdisho aadan cadde international ee la boorad maanta soo degay muqdisho insha Allah waxaan rajaynaynaa musharax madaxweyne inuu horkici doono kooxda isbeddel doonka Jubaland waan rajaynaynaa insha Allah inuu kusoo baxo mustaqbalka musharax madaxweyne Jubaland musharax madaxweyne maxamed cali yarow run ahaantii kasoo bilaabay halgan dalka Mareykanka magaalada Ohio Minnesota Kenya musharaxnimadiisa mid cusub ma aha waa mid uu soo banaandhigay maanta laakiin magaalada Muqdisho ayaan ku soo dhaweynay waxaan gacmo furan ku soo dhaweynay anoo suldaankiisa gaar ah kii guud ah gacmo furan welcome musharax madaxweyne maxamed cali yarow waa soo dhaweynaynaa maanta noo yimid waan ku faraxsanahay in Muqdisho magaaladu noogu yimid anigoo ah madaxa qabanqaabiyaha kampeynka oo ku faraxsanahay in maanta Muqdisho uu noogu yimaado waana soo dhaweynaynaa dhanka kale murashax madaxweyne Jubaland Dr. Maxamed Cali Yarow ayaa ugu mahadceliyay qeybihii kala duwanaa ee bulshada ee maanta Muqdisho ku soo dhaweeyay waxaa si qurux badan iigu soo dhaweeyay ummadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ururada haweenka dhalinyarada isimada waxaan si qaas ugu mahadcelinayaa Sultan Cabdi Sultan Maxamed Sultan Cali rasuul galaal oo agteeda fadhiyo Soomaali ku dhalanay waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa qabanqaabiyaha hawshan iyo agaasinka guud ee barnaamijkan aan ku guda jiro magaalada Muqdisho ee ugu qaabilsan walaalkay Cabdisalaam Maxamed Cusmaan iyo dhammaan intiina kale ee kasoo qayb gashay waa mahadsantihiin aad iyo aad ku mahadcelinayaa socdaalkayga mid cusub ma aha waa kii aan ku imaaday Nairobi waa kii aan ku tagay Kismaayo internet waa xaruntii hooyada Soomaaliyeed insha Allah waxaan rajaynayaa isuraysi kadib inaynu bal reer Jubaland in badan isuraysan doono wax badan isla fuguri doono waxaan joognaa hadda xilligii rasmiga ahaa Jubaland loo istaagi lahaa sidoo kale waxa uu ku baaqay Dr. Maxamed Cali Yarow in laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo deganaanshaha Jubaland waxaa markaa ugu baaqaya ummada reer Jubaland hadaynu nahay insha Allah inaynu talada dib isugu soo celinno waxaan ka maqlay magaalada Kismaayo baryahan xoogaa xasarad yar oo ka socdo waxaan dhihi lahaa waxay tahay filaar galgalisha kaaga ma hadlo dadka reer Jubaland ee xaq u lahaa ee dhulka lahaa ayaa taagan lalama cuburan karo lalama cabsi gelin karo lalama dili karo ilaaha wax dilo sidaas darteed marka waxaanu leenahay waxa weeye
kuwa raba inay dusha dhamaatada isku qabsadaan magaaladaasi haddii hal xabo ka dhacdo ama hal qof uu ku dhinto waxa waayey dhiiggii soomaaliyeed maaha kee raqiiskaa kan waa kee la isla xisaabtamayay hadduu qof ku dhaco xisaabteeda adaa lagaa qaadayaa hadduu qof ku dhintana xisaabteeda adaa lagaa qaadayaa dhiiggii soomaaliyeed xilligii la daadinayey meel codaa lagu daadinayay wuu dhammaaday xilligii qabiil la abaabulayayna wuu dhammaaday xilligan waa xilligii soomaalinimada waa xilligii dowladda soomaaliyeed garbaha aynu istaagi lahayn anaga dhammaanteega ummadda soomaaliyeed meel weliba joogto waxaan ugu baaqayaa weliba qaasatan reer muqdisho waxaan ugu baaqayaa waxay tahay dowladdooda inay garab istaagaan. Dhowaan ayaa la filayaa in xubnaha baarlamaanka ee Jubbaland magaalada Kismaayo ay ku doortaan madaxweynaha Jubbaland. Xasan Kahyeesom News TV Muqdisho.